dowladda hoose degmada sigarada ayaa soo gabagabeysay wareeg dhanka kubadda cagta ay hore ugu furtay kooxaha heerka labaad ee ka dhisan degmada sigarada wareeggaas oo ay ku hirdamiyeen lix kooxood ayaa waxa isugu soo horay laba kooxood oo ku kala ciyaara magaca caafimaadka iyo magaca goodir halkaas oo ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaarta magaca goodir munaasabad kooban oo loo qabtay oo ka soo qayb galay maayirka degmada garada xogeeyaha fulinta dowladda hoose maamulaha wasaaradda ciyaaraha iyo maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha mas-uuliyiin kale oo ka socota laamaha dowladda macalimiin magac iyo maamul iskula degmadan garada oo dhanka sportska iyo kooxihii iyagu iskugu soo haray wareeggaasi munaasabadaasi ayaa intii ay socotay waxaa abaalmarinno lagu guddoonsiiyey labadii kooxood ee iskugu soo haray wareeggaasi halka kooxda koobka qaaday lagu guddoonsiiyey koobkii iyo dareysiyo saddexdaaga soo raanahayn wareega waxaan u qabanay lix tiim islamarkaana lix tiim oo dhammaystiran fiinalkii wuxuu soconayay 12 casho kadibna waxaa isugu soo baxay laba kooxood kooxda wasaaradda caafimaadka iyo kooxda goodir islamarkaana koobka waxaa qaaday kooxda goodir garsoorayaashii saddexdeediga soore waxaan soo xulay 12-kii ablaynka ahaa degmada ugu ciyaar lahaa magaalada ama wareega intii ugu fiicnayd ilaa goolhayahoodii waxaan kaloo soo xulay xidigii wareega inta uu socday dhowr taashu socday xidigii wareegana waan soo xulay waxaa noo soo socday wareeg aad iyo aad u qiimo badan wareeggaana waxa dhalinyarada ku dadaalay oo u qabtay dowladda hoose uu hogaaminayo maayarka degmada cabdillaahi salabaan boobe waxaan leenahay cabdillaahi koobka iyo koobab hore aad noo dhigtay oo degmada aad ka hirgelisayba waxay dhiirigelin iyo dadaal iyo kaalin mugla ay ka qaateen horumarinta degmada iyo dhalinyarada iyo kaabayaasha bulshada ee kale waxaad aad ku dadaashay dhallinyaro da'yara oo aad muujisay in wax la qaban karo waxa weeye dhallinyaradu waxyaabaha haddeer ay ahmiyadda siinayaan waxaa ka mida kubaddii sboortigii baa ka mida waxaynu kaga joojinay balwadihii faraa badnaa dee cabdillaahina dee waad in sboorti aan jiray maantana dee garadag waxay jaanis u yeelatay in dee nin dhallinyaro hogaamiyo oo maayara dhalinyarta kale oo deegaamada kale ama degmada kale inaan midka waa ka nasiib badantihin yani ninka dhalinyarta mar walba weleysaa waxaada weydiin karaysaa laakiin nin weyn oo kale dee waxama weydiin karaysa waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan xidhitaanka koobka sida fiican loo soo agaasimay sida la sheegay uu soo agaasimay muxuu ahay ay dowladda hoose uu hogaaminayo maayarka degmada cabdullahi salaam boobe dirtor cabdullahi salaam boobe aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya aniguna dee marka waxa weeyaan sportiska iyo in laysdhex galo ay dadku ma garanaysaa dee ay muxuu ahay kaga raystaan waxyaaba badan waxa aad iyo aad muhiima ma arkay anugu dhallinyaro aanan filayn oan islaawur waxaan haddeer soo galay maxaa ka daawanaysaa dadkaa taqaanee ma dad haddeer soo yaacay ma daawan kartide inaad siminaar war noogu furto saddex bilood meel ku xadhaysid bay noqonaysaa wallaahi aad baan u cajibay cayaartiina waa lala dhacay boqolkiiba boqol waanan eegayaa sida biladaha loo kala siin doono nasiib daroo dhexdan kaga soo dhacay garsooreyaal caaqiibo leh oo sharaf badan saddex nin aan ku aamini karno degmadan garsoorkooda weeyaan ilaahay ka sokoo ilahay waxba kama sokoyn karaan subxaana watacaala ma hadda waxaa iskale maayarka degmada oon cidna lalahayn mar labaad iyo saddexaad waxaan idin sheegayaa dhalinyaraatiin sporti baa tihin ani hal macalin baa igu horeeyay cabdixiis baa layihahdaa mudu waysaan kasoo qaadnay koob aan weli laga soo qaadan garada lakiin tiim waxaan watay saddex tiim bay ahayn tiim cajiibay ahayn waxaanuun aad iyo aad iyo aad dhallinyarada ugu mahadcelinaya sportiga ee halkan joogta ee kubadda ciyaaray koobkan uu ka duwanaa koobabkii hore haddii koobabkii hore runtii ay iska yar howlo badnaayeen koobkan uu ka qurux badnaa koobkan waa koobka loo yidhi yaan lagu bixinin garoonka yaan lagu bixine waa inuu maamuus iyo sharaf yeeshaa waxa weeye markaasaa sharaf uu leeyahay runtii qofkii ugu taageeray juhdigiisa iyo dhiirigelintiisa inuu arrinkaa dhallinyarada geliyana markaasuu muqadis u yahayoo isagana uu ka yahay runtii bi ixtiraami u yahayo uu oranaya wallaahi arrinkaas arrin wanaagsan baa dhacay aad baanan iga mahadcelinaya dardaarankii habeenka aad ii timaadeen aanan siiyeen aad sideeda u weelayseen ee runtii ay iyaguna juhdigaa geliyeen ee ay sababeen arbitrayaasha saddexda arbitre aad baanan igu mahadcelinay inaad kula fulisen waxaynu u baahannahay markaynu nahay dhallinyaro dhallinyarada degmadu aaday badan tahay runti waxaa laga yaabaa in tiimam intan ka badani jiraan waxaa laga yaabaa tiimamka ciyaaraya sidaa u ciyaarayeen iyo quruxdeeda iyo sidaan u daawanayn
galab walba loo daawanayay waa arrin bay ahayd runtii dee ku doosho mudan u dhiirigelin leh oo madarsayre warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gardag.